الوطن قد وجب حقا حقا كل فرد مننا يلزمنا فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا كل مخلص لنا يخصدنا يا أيها الصوماليون يا أيها بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داود ياليو دكستيال كسو دوادا برنامج حصوص تاكيد كا او حليدا نوكالات كداوتان تلفشن كقرن كا اسلام مركاسنا اتكا دكستان راديو مقدشو عدكا جمهورية دا صوماليا برنامج حصوص تاكيد كا وان اذن كوسو قدبندو انوه دي الله ودلي ورالي كنغضو معلومات دا كوكيت سن قول كا كيت كا عجل داها oo in ka badan nusqarni jira ayaa waxaan filayaa in aad si weyn uga hadli doontaan codadka aan idinku soo gudbi doono barnaamijka hadaba barnaamijkani oo ku soo beegmay munaasabada 15ka May oo ah xilligii la aasaasay ururkii SWL ayaa waxaan gabi ahaanba ku eegi doonaa taariikh kooban oo ku saabsan ururkaasi SWL codad kala duwan oo dadkii u soo joogay ururkaasi oo ay ku jiraan asaasiyashii ururkaasi ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbi doonaa ban iyo bahar beleki muqdisho barbaata SYL banna baxdaya wiilal baa ku daartay wiilal baa ku daartay inay waddankooda walaal ka dhigaan burhaanta leegal beleki muqdisho من بيت الفقي كبد الله وطايا ويرال باكو دارتاي ويرال باكو دارتاي إني وزن كورا ورال كاديغان توفيق دا إلهي نغوتو سيايا هل جنكي قمنو دونكا سومالي دا وحاقب وين كلها ururkii dhalinyarada ay ku midoobeen SYL oo isagu la aasaasay 15kii May sanadii 1943kii hadaba ururkaasi waxa uu awood u yeeshay in uu shacabka Soomaaliyeed u hoggaamiyo halgankii gobolnimadoonka sida daraaddeed 13kii dhalinyaro ee aasaasay ururkii SYL markii ay arkeen baahida loo qabo aasaaska xisbi siyaasadeed ayaa waxa ay dhidibada u taageen ururkani SYL 15kii May sanadii 1943kii dhalinyaradaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin oo ku dhashay degmada Tiyeglow ee gobolka Bakool sanadku markuu ahaa 1919kii waxauna Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin xilligaasi la aasaasay SYL uu jiray 24 sano waxaa kaloo ka mid ah aasaasiyaashii ururka SYL halgama maxamed xirsi nuur cd amaba ay dadka qaarkii u yaqaanaan cd nuur xirsi waxa uu ku dhashay magaalada mareeg oo ka tirsan gobolka galgaduud sanadka markuu ahaa 1915kii xilligaasi da'diisu waxa ay ahayd 28 sano aasaasiyaashii ururka SYL waxaa kaloo ka mid ahaa yaasiin xaaji ismaaciil sharmaake waxa uuna ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1917kii xilligaasi waxa uu jiray amaba da'diisu ay ahayd yaasiin 26 sano xaaji maxamed xuseen maxamed oo ka mid ah halgamayaashii ururkii SYL ayaa waxa uu sanaha ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1917kii xaaji maxamed xuseen ayaa xilligaasi waxa uu jiray 26 sano cismaan geedi raage ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SYL waxa uuna ku dhashay isla magaalada muqdisho sanadka markuu ahaa 1925kii xilligaasi waxa uu jiray cismaan geedi raage 18 sano dheere xaaji dheere waxa uu ku dhashay magaalada muqdisho sanadka markuu ahaa 1926kii dheere xaaji dheere markii la aasaasayay SYL waxa uu ahaa ama da'diisu waxa ay ahayd 17 sano
داير حاج عثمان وحاو كل شيء دقمد هوبيو ايه قبل كمدوك سند كماركو هاكون سغال بقول شاني لباتنكي داير حلقة سيلا أساسي أورك إسوائل دادي سوحا إيه تدادي تمن سنو علي حسن مصلح وحاو كل شيء دقمد هوبيو ايه قبل كمدوك سند كون سغال بقول تدبي لباتنكي وحاو نجري حلقة أورك إسوائل أساسي أفري لباتن سنو محمد علي نور او كميدها اساسياشي اوروكا اسوائل ايا وحا او كل شيء دقمدا شنقاني اي قبل كان بنادر سانتكو مركو اها كون ساقال بقول تدوي لباتنكي حلقا سينا محمد علي نور وحا او جيري لحي لبات لحي طبان سانو قفك طباناد اي اساسياشي اوروكا اسوائل وحا او اها محمد فارح لولي وحا او كل شيء مريك او كتر سن قبل كا قلقدود سنة كماركو اكون سغال بغلشان إلا باتنكي حل لغاسي وحا او جريسي دادي طبان سنو حاجي محمد عبد الله حييسي وحا او كل شيء مقالة دا مقدشو سنة كماركو اكون سغال بغلشان دادي طبانكي حل لغي اللي اساسي ينا اسوائل دادي سوحا اهات شان إلا باتن سنو هودو معالين عبدالله او كل شيء دقمدا مريري اي قبل كاشبه لده هوسي سندكو مركو اها كون سغال بغل حي لباتنكي ايا كمي دها اساسي اشي وركي اسوائل حلقا سنوحي وجيري هودو تدبي طبان سنو خوفك سدحي طبانات اي اساسي اشي وركي اسوائل وحا وها محمد عثمان باربي او كل شيء دقمدا ابار ديري اي قبل كاقيدو سندكي كون سغال بغل ايو طبانكي محمد عثمان باربي حلق الاساسي اوركا اسوائل دادي سوحا يهد سدحي صدن سنو بان ايو بحر بلكي مقدسو برباتا اسوائل بنام بحضايا ويل الباكو دارتاي ويل الباكو دارتاي إناي وقتن كودا والال كاتيغان برهان تاليغ البلكي مقدسو من بيت الفقي كبلا واتايا ويل الباكو دارتاي ويل الباكو دارتاي إناي وقتن كودا والال كاتيغان توفيق ذا إلهي نغوتو سيايا حتبا داود يالي ديك استيال سيدان هريبا يدنكو شاكي هردعي برنامجكا وحان كسو قادان اينا برنامجكينا عدد كالدوان او كسابسان الگنكي دالن يرادا اسوائل او اي كدون ايين غبنمودا سوماليا دا أدكا أغو هرياد مغلد دونتان أيا وحا أويهي متكمي دا أساسياشي أوركي اسوائل أو أحاج محمد حسين وحا أوي نوغا هدلي دونا سيدا لغو أساسي أوركا اسوائل إيو أجيدو ينكي أوركا سيلو أساسي أدكاني أيا وحا قولكا كيتكا عجل دا هاي راديو مقدشو لغو كيدي سند يكون سقال بقول يين لحي يتضباطنكي حلقا سو وريسي قلو قاضي استودياشا راديو مقدشو حاج محمد حسين وكم إذا أساسياشي أوركا إسوائل رون أهان قميستيغا تلياني أعماشا مركا وسيقو أكوكا عايي وحاي إهيد أعمال أو بني آدم نمدا ديديسو ساس أوكالي شرفكا صومالينا ديدايو سدح إياتو مكان مركي أي قرتين وحاي سيتي من كل شيء كارو سدح ياتو مكان هرسيت كي شعبك الصومالي مركا اي اهايين وحايد بلاوين مركا لبكاس مركي اي اركين ان حزبكي حزبي اناي بلاوان او ضدكي صومالي قرش اي قليان او مركا حرنمو ايا مدح بناناشو هلقان كيدي اي قلان ايو دبجوغا قو ميستيقا لدبجوغو لقهيرو مركا وحاي اسكا نقوتي طبيعي gumaystigi xarakadaas markii uu arkay wadanimada ah inuu ka soo horjeesto oo si xun ugu soo horjeesto iyo shida badan inuu keeno ayaa gumaystigi markaa uu la soo baxay mana aheen xarakada shabaab Soomaali kaligeede xaraka kasto meel kasto ka dhacdo xurnimada doonayso gumaystiga uu ku hor imaanay siduu markaas ay tii ugu adkaado hasa ahaate
dhibaatooyinka badan oo Soomaalida marka ay gashay ama dhalinyarada ay galeen waxa weeye dhibaato aan yareen oo hadda halkaan aan lagu koobi karin dad badan oo Soomaalina way ku dhinteen dad badan oo Soomaalina waa lagu xiray inkastoo ay ahaato dhibaatooyinkaasi tii hasa ahaatee laakiin markii dambo shacabigii baa adkaaday haaji su'aasha kale aan weydiinaya waxay tahay markii aad asaasayseen xisbigii ugu horeeyay oo siyaasiga ahaa maxaa dhibaato oo xagga ingiriiska aad kula kulanteen waxa kale oo su'aashayda labaad ay tahay markii xisbiga aad asaasteen si lama filaan ah xisbiga waxa u raacay dhammaanba dadkii ku noolaa degmooyinka iyo gobollada dadkii beeraleyda ahaa iyo xoolo dhaqatadii arrintana maxaa sabab u ahaa jawaabta waxa weeye marka u horeeso ingiriiska fikradan la bilaabo xisbigan dhalinyarada Soomaali aruurkeedii aad buu u horjoogsaday ha horjoogsaday markuu ogaaday in laga hereynin oo la daba joogo oo la doonayo in la bilaabo dhalinyaradii markii ay doontay ingiriiska markii dambo dhibaato badan ma keenin xisbigii in la furo iyuu raalli ku noqday ulajeedadiisna waxay ahayd markaasayti in nufuud ka talyaari oo meesha yaalay in la garaaco ayuu rabay si asaga meesha ugu hero midda kale su'aalka ah jawaabteedii sidee bay u suuroobtay degdeg in ururkii dhalinyarada Soomaali inuu gaaro meel kastaba run weeye siyaab leh bay u faaftay waxay ku faaftay beledka Muqadisho xarunta ah dhalinyaradii joogtay iyo kuwii joogay riifka iyo beereyda dhexdoodii intaas oo dhan way ku faaftay sababta waxa weeye marka u horeeso shacbigii Soomaali oon buu qabay wuxuu doonayo xurnimo inuu helo dhibaatada talyaanigu u sameeyayna inuu ka baxo iyuu doonayay waxaa haddana jiray ingiriiska iyo talyaanina halkaas ay tii way ku lagdamaayeen taa kaalmayna siisay ayaga dagaalkoodii dhexdiisii iyaan annagana fursad waxaan u helnay in aan faafino xarakadii oo markaas dadkii Soomaali oo dhan aan geersino haddana shacbigii Soomaali wuxuu degdeg ugu raacay waxaa ka mid ah dadka madaxda ahoo meesha joogay markaasiti xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo ayaga iyo dadka jamaahiirta ahee dhaqaalahoodii isku mid oo kale iyuu ahaa yacni haddana waxaan ku wada nooleen ama daa'iman bal wada noolay dadka madaxda ee markaa meel kasta inay tagaan oo beereyda ay tagaan oo miigi ay tagaan oo ay gartaan dadkii Soomaali waxa ay qabaan wixii markaa ayaga garashadooda ahle markaasayti waa la adkeyhay markaasa ummadii Soomaali waxay degdega ay u rabto iyo waxa iida dheefteeda ah iyo madaxdii baa waxay noqdeen dad isku mid ah saas darteedii iyay u faaftay haddii aan soo yareeyo haaji su'aasha kale oo aan ku weydiinayaa waxa ay tahay dagaalkii iyo halgankii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku jireen wax mucaawina ah oo dibadda oo ay heleen ma ay jirtay ma ayna jirin markaasayti wax kaalmo aho dhalinyarada marka ay heleen oo maal ah oo bannaanka ay ka heleen oo xarakada ay u kaalmeysteen ma ayna jirin waxaase lagu wadi xarakada dadka Soomaali rag iyo haweenbe wixii ayagu markaasayti ay dhiiwaan oo xarakada ay u bixiyaan xarakadii taas unbaa lagu waday su'aasha kale oo aan ku weydiinayaa waxa ay tahay waddanka gudihiisa inteebuu la'ka Itaalka xoogagii ka soo horjeeday xisbiga gobonimadoonka Soomaaliyeed oo la dagaalamayay xoogag badan baa ka soo horjeeday niman waxaa jiray diinka ku soo dhuumahayay oo markaa xarakadii hor joogay mithaal waxaan soo qaadaa maalinkii midibtakoorkii xamar dhexdiisa yaalay waayo midibtakoor baa jiray dhalinyarada meel ay mari karin iyo Soomaalida guud ahaanteedii iyaa jiray jirad la diidaya iyaa jiray baararka qaarkoodii inay galaan waa loo diidaayey oo tabiiska meesha fiican talyaaniga baa kori jiray meesha xunna Soomaalida iyaa ay kori jireen midibtakoorkaas oo jidka ku jiray oo shineemada ku jiray oo baararka ku jiray oo meel kasta ku jiray markii dhalinyaradii ay la dirireen oo helgan ay la galeen
oo markii damar laga adkaaday ingiriiskii uu soo saaray bayaan uu yiri bisi weeye nin la arkaa meeshu rabo uu fadhiisan karaa beledka muqdisho saddex beri kobr fooka buu ahay dagaal weyn baa ka dhacay meel la arka waa la fadhiistay talyaaniga diiday waa la isku dilay autobiskii baa la isku dilay meel kasta la isku dilay ingiriiskii markuu ogaaday mawjada inuuna reebi karin bayaan buu soo saaray wuxuu yiri waa ruqs nin kastoo meeshuu rabo waa inuu galaa raayiddaas maalinkaa la adkaaday annaga xaflad weyn baan samaynay iskiifa ninka la yidhaahbaa meesha ka heesaayay cabadaas waxaa dhacay dad diinka ku soo dhuumahayane inay masaajidaha ay tageen oo ay yireen gaal baa la noqday meeshii gaalada fadhiisa heesi baa la fadhiistay dharkii ay qaadahayeen baa la qaatay masaajidihii bay galeen guryaalkii bay dhallinyarada ugu galeen oo waxay yidheen ka hera meeshaan gaalnimo iyay ka socotahay kuwa diinka ku soo dhuumahaayo ayaa noogu darnay midda kale gudaha dhexdiisii wax kaalme oo xoog leh ma ayna jirin sababta hay-ad dhisan oo shaqaale ahna ma jirin brojawaasi watani oo xoog qabane markaa ma jirin inuu xarakadii kaalmo u siiyo walaakiin shacbigii soomaali rag iyo haweenbe ayaga ayaa lacagtii dii waayey xarakadana taas ayaa lagu waday الوطن قد وجب حقا حقا كل فرد مننا يلزمنا فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا كل مخلص لنا يقصدنا يا أيها الصوماليون يا أيها الصوماليون شمروا وبادروا حولا halgankii gobolnimadoonka ururkii s y l kuma ekeen koonfurta soomaaliya sidoo kale waxaa qeyb weyn uu ku lahaa oo si weyn halgankaasi uu uga socday gobollada waqooyi ee soomaaliya haddaba mid ka mid ah dhallinyaradii xilligaasi usoo joogay halgankii s y l oo lagu magacaabo yuusuf maxamuud xoosh oo loo yaqaanay guura ayaa wareysi uu siiyey sanadii 1976-kii radio muqdisho isla markaasna qolka keydka cajaladaha raadiyaha lagu keediyey waxa uu kaga hadlayaa doorkii gobollada waqooyi ay ka qaateen halgankii gobolnimadoonka iyo gacansiintii dhallinyarada gobolladaasi ku noolaa ay gacan siiyeen amaba ku gacan siiyeen dhallinyaradii s y l halgankii gobolnimadoonka hadalladii yuusuf maxamuud xoosh guura waxaa ka mid ahaa sida tan markaa horta annagu waxaanu ahayn dhallinyaradii 2-kii ku kacaantay xisbiga s y l ee horseedka la odhan jiray haddaanu ahaynna waxay ahayd in aanu habeen maalin waqti kastaba halgan gobonnimo doona rag iyo dhallinyaro haween oday mid walba aanu jaalle cabdullaahi aanu aada ugu jirnay waxaa waaye gobollada waqooyi taariikh walba waxay ahayd waxaanu la socon jirnay waxa ka soo yeedha marka ugu horreeya xamar marka xamar wuxuu ay ka soo yeedhaan kelmaddu xamar oo ahayd meeshii marka hore dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonku uu ka dhashay inkastoo ay jireen niman xilkas ahaa oo gobonnimada soomaaliyeed waqooyi aada uga doonay ay masalan kamid ahaayeen sayid maxamed cabdullah xasan sheekh bashiir ninkii la odhan jiray isagana dhowr nin oo kale oo yaan nin keliyaba kasoo qabsanay iska wada ahaayeen in halgan kacaana ay iska wada ahaayeen misena waxay ahayd in gobollada waqooyigu muddo markii 2-kii ilaa 8-kii markii xisbigan s y l soo gaadhay in si fiican looga halgamay in ingiriiska tirsi lagu sameeyey in dhulka ay noqotay in gobollada waqooyigu aada iyo aada ay halgan uga qaateen gobonnimo doonkii ilaa aanu ku gaadhsiinay ingiriiska inuu gobonnimo aan wax ku xidhnayn aan shuruud lahayn
qoladan walaalada ayaa konfur joogay iyaga waxa loo qaaday 10 sanadood anaga aanu ku gaadnay gobolnimo fiican oo aan waxba ku xirnay ay ahayd intaana gumeysigu naga soo horjeeday qayb qayb qabaa'il intaba aanu dhagah aanan u jalaqseen ay ahayd soo jo kaliya aan ahay oo ay ahayd in axsaabta siyaasiyiintu ee ingiriisku soo tirsada ama oo konfur laga soo diraa inay pressure xisbiga SYS aad iyo aad u soo saareen una liici waayay inkastoo markii dambe gobolnimadu dhaysisay aad u soo dhaysisay nalagu furay wax adag oo markaa madaxda ayay dib u xusaysay laakiin waxa la kari kari waayay shacab dadweynaha la kari kari waayay oo kacaan aha oo jeclaa inay gobolnimo aan waxba ku xidhnayn helaan maalin waxaan xusuusnahay Jaale Cabdullaahi uu yimid Diyok Anambara waxaan xusuusnahay Hargeysa ama Burco ama berbera waxaan ay ragii daba socday ee inta yaacayay inta beeninayay baan kamid ahaa dhalinyarada ah waxaan xusuusnahay magaalada Hargeysa ama berbera ama Burco ama Laas Aanood inta waan daba socday waxaan xusuusnahay ummada shacabka Soomaaliyeed oo weer xirtay oo ah weerka ay u xirteen goobanimo ayaanu doonaynaa halgamayaasha Soomaaliyeed dhinaca haweenka markii aynu dalacno waxa kamid ahayd halgamaa Xawataako oo door weyn ka ciyaartay halgankii gobolnimadoonka Soomaaliyeed. Xawataako oo gaaminaysay dagaalkii hanoolaato ayaa waxa ay ka mid ahayd halgamayaashii ku geeriyooday dagaalkaasi. Haddaba Marwo Xaliimo Godane oo goobjoog u ahayd dagaalkii hanoolaato iyo geeridii Xawataako ayaa waxa ay wareysi siisay horantii 7-meeyadii Radio Muqdisho ay kaga hadlaysaa sida uu dagaalkaasi u dhacay iyo geeridii halgamaa Xawataako. maalintii waxay ila tahay waxay weeye maalin qof kasta ee Soomaaliya ee maalintii xarakada ku dhex jiray uu xasuus u leeyahay ama ayan qalbigiisa ka bixi karaynin wixii meeshii ka dhacay. Xaawa waxay ahayd gabdhihii subaxii markii la yiri waxaa loo baxahayaa madaahiraad, waxaa laga qaylinahayaa dhibaatadii markaa taagnayd ee isticmaalku naguna raadinayay annaguna aanu kaga qaylinaynay. Gabdhihii fastiway yimid naadiga markii raggii dibadda u baxay ee gabdhihii kaliya meeshii ay ku hareen naadiga ahayd ee calaamadihii markaa la rabay gabdhaha in la siiyo intaan calaamadihii la bixinin baa Axmed Alloro calaamadaha na siinahayay wuxuu yiri waxaa la doonayaa raggii waa laga soo guray alaabtii Xaliimo inaad gabdhaha alaabta ka gurto. Xaawa garabkayay taagnayd markaasay waxay damacday gabdhaha inay alaabtii ka gurto. Anna waxaan idhi ma wixii muuqda mise wixii aan muuqan wixii muuqda xaawaan ka qaadna waxaan muuqaninayaa annan isfara marraynine ha ka qaadin gabdhihii. Markii uu yidhi qaata calaamadiina waxaa nagu yimi colkii Talyaanigu soo adeegsaday ayagoo ku dhawaaqahaya toola siiba teena saara albaabkii shishe ay naga soo galeen waa la xiray, abkii kalena waa la xiray. Marka waxaa nala joogay rag sodona oo horseeda ragga xoogiisiina wuxuu jiray dhagax tuur waxaa la rabay meesha in laga soo ambabaxo. Markii ay nagu yimaadeen albaabkii la xiray albaabkii kale baan marka ku yaacnay waxay ahayd labadii qof oo horreeyay aniga Xaawo. Iridii markii aan damacay inaan furo waxaa igu dhuftay ul niman horseedka oo yiri dib u noqo nin daa ula baxaya. Markaasa Maxamed Qurmoore wuxuu yiri oo Maxamed Cabdulle loo yaqaan laakiin Qurmoore ku magac dheer waryaan in layna hala dilay iska sii daaya gabdhihii markaasay ooda jabsheen waxaanu waa celinni celiskii baa Xaawana la kala haray dad badanna meeshii waa lagu dhaawacay. Xaawa meeshii baanu ka soo qaadnay waxaa la geeyay isbitaalka. Marka hore naadiga la keenay ka gadaalna isbitaalka dil laysu soo noqday isbitaalka la dhigay meedkeedii waa dhigin magaalina dalilayay waa dhigin magaalina dalilayay Dhaqdaa dhulkaada
dhinaca suugaanta markii aynu jalecno dhalinyarada Soomaaliyeed waxay abwaanadeena ku tirtirsiyeen sidii ay uga mari dhalinahayeen halgankii gumeymidoonka hadaba dabayaaqadii 70-meeyadii ayaa abwaan Cabdi Bashiir Ndabuur naxariista jannaalaasiye waxa uu sameeyay hees uu kaga hadlayay gumeymidoonka iyo waliba doorkii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku lahaayeen sidoo kale abwaanka ayaa dhalinyarada maanta waxa uu ku hoga tusaaleynayaa heestiisa sida loogu baahan yahay inay gumeymidoonkaasi dhiigga ay dhalinyarada Soomaaliyeed u soo daadiyeen ay maanta u ilaashan lahaayeen iyo weliba sida ay barwaaqada dalkooda uga miro dhalin lahaayeen heestani oo eryada iyo laxankaba uu iska leeyahay la naxariistay abwaan Cabdi Bashiir Ndabuur ayaa waxaa qolka keedka cajaladaha ee Radio Muqdisho loo qabtay sanadii 1997-kii waxauna dhalinyarada ku barayaa wadaniyadda iyadoo uu abwaankana uu dhalinyarada sidaan horeba idinkugu sheegay ku tusaaleynayay inay dhankooda ka ilaashadaan halgankii gobolnimadoonka Nagarki kikayana, namzaku ihu helayayo, daya
furayo waxay dawdeeliye dhigistayaal waxaanu inta ku hakineyna barnaamijkeena aynu ku eegeynay xusuusta halgankii gobnimadoonka ee 13kii dhalinyaro ee SYL oo iyagu xiliidan oo kale loo dabaldago aasaaskii xisbigoodii SYL oo ku beegan 15ka May sanadii 1943kii tani oo intaynu barnaamijka mid ka lamida dib u kulmi doono hadii Allah uu dhaliyo raali ka noqdo waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. الوطن قد وجب حقا حقا كل فرد مننا يلزمنا فاعتصم بالصدقة صدقا صدقا كل مخلص لنا يقصدنا يا أيها